iraaja soo saari iraajada aan soo saari waatane adana dhinacaa laga soo saari dhinaca iraajada oo laga soo saari jaca ku jiraa la dhahay daawa haddii socoto cabooya daawadun waatane liniyaala laga soo qori lama raaji waaye soo waatane fiira inta waas arki waatane waa kor uqaada fadlan walaal sabskraiba ku ahaada maansan yaakhayo gambaleelkana furo mahadsanid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta iyo bulshaweynta soomaaliyeed meeldhow joogtiin waxaan ileenahay caafimaadku waa ra ilaahayna dembidhaaf aan soo koobi karin hadisiiyo maanta waxaana joognaa walaasheeda xasno iyo hooyadeeda hooyo hooyo aamina cali aan is aragnay maanta ilaahay fadligiisa awooddiisa iyo deeqdiisa aan ku kulannay kheyr aan ku kulannay iyadoo xasno caruur agoon ay heysato haddana duruufo badan ay iskaga sugneedo laamiyada ay wixii lasoo dadka ay soo rareebaan oo hantida heysta mar walba isgaadgaadka ugu jiri jirtay maantaba alxamdulilaah khidmadii yaraad aad soo dhiibteen waxay suurta gelisay walaasheen xasno in tugsigii horta ay joojiso midda labaadna danteeda ay ka fikirta haddii caafimaadkeeda lugtii dhibka uu dhacay ay ahaan lahayd iyo haddii caruurteeda ay ahaan lahayd iyadoo kaashanayso hooyadeeda maanta xasno lacagtan waxa waaye $400 $400 gaawe muuse aan siiyey asxaabta walaalaha soomaaliyeed oo soo dhiibeen ay dhaheen haddana walaasheen xasno niideenna ay ku gutan tahay waxaan lacagta inaan ciida la gaarsiiyo annagana balantii inaan oofina mar walba diyaar annagana balantiina inaan oofina markasta diyaar u nahay fahmo dayib mursal waxay soo dhiibtay $10 fahmo muraadkeeda maxaan leenahay maasha allah waa tahay fahma janatul firdows allah kuu kaso shukri xasan ciidana waxay soo dhiibtay $10 shukri miisaanka aakhira kontonkaaga dollar allah kuu saaro sadaqadaadana xasno waa gaarsiini $100 waxaa soo dhiibay xaashi axmed maxamed oo kanada joogo xaashi waxaas yidhi walaasheeda xasna $100 alyad bilyad gacanta ha laga saara xasna ma haysataa $100 oo xaashi aad soo dhiibay $100 waa haastaa aamiin jeceshaa alla u yeelo waa igu farxiseene janadaalaani aamiin xaashi waajibaadkaaga walaalkay waa naga dhacay adna waxaan ku leenahay muraadkaaga meel kasta aad jira allah kuu fuday maama zamzam waxay soo dhiibtay $30 waxay tiri walaasheeda xasno iyo qof agoon haligu gaarsiiyey adna ilmo agoona haysataa marka maama zamzam maxaad leedahay iyadana qaar alaa siiyo muraadkeeda alaa u sahlo aamiin ilmahana dhammaantooda baari allah ida kaga dhigi aamiin kooka badan allah u kaso zahr xasan $47 ee kugu tala gashay iidana waxaan leenahay zahro adigana miisaanka aakhira allah kuu saaro bir ramadaana lasoo gulaya walaashaa waa ka farxisiye allah kaa farxiyo fitaax maxamed xuseen $10 soo diri asagane fitaaxadina waxaan leenahay dembi dhaaf allah kaa dhigo wax alla wixii muraad aad jeceshaana allah kuu sakiro qofka kale waxa waaye master cismaan maxamed khaadi oo faransiiska joogo cismaan waajibaadkii lacagtiinoo dhiibtay xasna ma kuu wareejini haye cismaano adigana faransa allah kugu dhooro muraadkaaga allah saalo wax kheyr qabo oo baraka leh gacantaada allah soo geliyo naarta allah kaa xureeya maadaama ramadaan la gelayo janatul firdowsana allah kuu sahlo dad masaakiina ka farxisiya allah kaa farxiyo aamiin insha allah aamiin haddana waa sii faraxsan aada umaadsantaa xasan america lacagihii lasoo dhiibay dadka intaasay ku egyihiin waxaa jira oo kale qof muraad leh oo maraykanka nagala soo xiriiray cumar maxamed xasan
iyo islaantiisa kaltuumo waxay dhaheen annaga barnaamijkan iyo waxyaabaha awoodin aad ugu faraxsanahay, waxaana jecelnahay gacan weyn inaan ka geysano. maadaama hadda aniga shaqo ma hayo sir cumar, laakiin faatixada halii soo mar in ilaahay shaqo i sii saalo. wiilka xanuunsanna ilaahay u caafiyo, allah ku caafiyo. insha allah. intaas waxay ahaayeen dadkii lacagaha soo dhiibay oo xasno halogeeye dhahay. xasnana lacagtii $400 waa haysataa. xasna lacagtii 1350 oo lagu siiyey waxyaabaha ku qabsatay bulshada soomaaliyeed u sheeg. dabarsigii wiili ma ku jirtaa? magawaabka muuqda waa ku jiraa maasha allah. maya dabarsigii oo tuugtuugsigii? maya ma ku jiritaas. waa farxaysii umeenaas oo aag soo joogsad oo walaalay gacanta iigu qabteen. waa ku farxay. lugtii ka waran, lugtii maxaa ku samaysay? lugtii raaja soo saaray, raajada aan soo saaray waatane. dhinaca laga soo saaray, dhinacii raajada oo laga soo saaray. jaca ku jiraa la dhahay, daawa haddii socoto cabooya daawadan waatane. miniyaala laga soo qori lama raajo waay. soo waatane fiira inta waas arki waatane waa kor u qaada. kan lugtana dhaqtarna miya aniga, laakiin wax le khalkhalooca meeshaan lafaha miya, waxaan dhibaato ku dhacay. hadda lacagii maxaa ku qabsatay lagu soo daawooyinka markii laga soo tago? markii laga soo tago dhuxula aan iska soo gadistay takabaayd oo yariist oo miis aan iska furtay. ilmaa saasaan ba aan hadda aan ilmaan dhar waa laga soo gaday, an dhar waa laga soo gaday. wax yar ood ku dhaqaaqdidna waa samaynaysaa. hay maam soo dhawaaw adigana see u aragtaa gabartaan masaakiin ahayd, meel rafaad ku jirtay, deeqda la gaarsiiyey dadka kale oo walaalaha kulli oo lacagaha soo dhiibeen maadaama hooyo tahay? waa ku farxay. aniga ma joogin, jooraan jiri mar dhawaan joor ka imid. intii muslimiin oo gabartayga igu kaalmays kheer allah siiyo. waa ku farxay. waxaan ku dhahay wax ma haysan aniga, war waayeel way igu xiriirtaa. gabartayga hadda alxamdulilah shukr raajada soo saartay. waxaan ku daawooyin aan helay. intii walaal oo gabartayga igu kaalmays ajar iyo xasanaad. aamiin. ilaahay xabadeedo xasanaad allah soo geli. aamiin. ilaahay jannatul firdowso. aamiin. ilaahay waxaan ugu duceeyay ramadaan waxa soo socday. aamiin. rabbiyo raxmaano. intii islaam umad rasuul intii noo kaalmays allah u kaalmeeyo. gabartayda intii naga farxisay oo waxaan ku dhammaanta inay naga wada farxiyaan gabartayda kaligeed maahan. aad iyo aad alxamdu shukr waa meelaa wax uu keentaa waa sana wax uu keen meelaan raaji ku soo saar meelaan daawo uu gadan waa waxba ma haysto. yaa waa isku kor silacni alxamdu alshukr waaye. waa faraxsannahay gabartaydi iyo aniga alxamdu shukr waa agoonteeda waa noo kaalmeeyeen agoontan waa igu kaalmeeyen. aamiin. ducadaas allah uu aqbalo. aamiin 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 salaadaan dukuda aminsada aamiin sadaqadaa ilaahay aamiin sadaqadii wadii geeri furad aamiin allah ka dhigo aamiin. dad badan aamiin aamiin dad badan ilin farxad waa ka keenteen ilaahay idinkana ilin farxad ha idinka keeno. dadkan waa ka farxiseen idinkana allah idinka farxiyo. intaas kadib waxaan rabaa inaan ii sheego innama almu'minuuna ikhwa liri mu'miniinta walaal waay. muslim meel walba joogo walaal waay. walaalka baahan walaalka kale in iska fikiraa loo baahan yahay. ugu dambeen waxaan ii sheegaynaa dad badan aa jiro oo dhiban oon rabna inaan wax gaarsiino. dadka lacagaha soo dhiibay ee nasiib u helin in lacagahooda dadka la gaarsiiyo waa u haynaa lacagtooda. dadkana waa gaarsiinaynaa si hore u ballan qaadnay, laakiin waxaa idinku codsanaynaa walaalaheena inaad sabartiin mar walba oo sadaqada aad soo dhiibteen xasanaad la idintaa idinka waajibkiin waa gudatay. anakana waajibka nagala rab waxa waaye meeshii mudan iyo meeshii u baahnay sadaqada inaa idin gaarsiino. intii intaas aan ka gaarayn aan isku dulqaadanno aan isku sabarno. idinka la-aantiinna anaka wax ma wadi laheen, idinka dartiinna anaka wax ku wadanaa. idinka anaka waa naga ducaysateen, dadkana waa ku ducaysateen soomaaliya. idinkana muraadkiin allah sahlo. fariintan ugu dambeys waxaan rabaa inaan ugu daro dadka gudaha jooga. waxaa jiraa ganacsato fara badan oo lacaga haysto, dad waxaa jiraa oo mas-uuliyiina, ilaa iyo hadda wax lagama haayo. lacagaha dadka dhiibay oo sadaqada waxaa u badan gabdha soomaaliyeed iyo hooyooyin soomaaliyeed oo dibadaha ku nool.
waxaan leenahay muraadkiina allah saalo gudahana waa sugaynaa waxaan rabnaa inaa soonka ee qoys walba ee lacag haddii u yartaa $100 la gaarsiiyo isku afuro marka lacaga badana hadda haynaa laakiinse soomaaliya dhibaatada heysata lacag keligiis ma lagu xali karo ee ilaahay ha loo noqdo dhammaanteen ilaahay ha u naqano salaada markaa ku jirta ilaahay soo xasuuso dukaankaaga markaa joogta ilaahay ku xus meel kasta ilaahay ha lagu xuso muraadkan ilaahay waa saala intaas kadib intii aan nala socda barnaamij kale oo run ahaantii tabarucaad aad iyo aad ajir qofka waxaan rabaa oo hadal qofka niyad diisa jeclaada in is lacagta dhiib sadaqada saas isku dhiibi qofkii qoraal duco soo qoro sadaqada iska qayb gali marka ilaahay nebigeena waxaas yidhi qof kasta waxaa laga rabaa sadaqo haddiis awoodinaa layidhi haddiis awoodin waxaa laga rabaa muslimka in is kaalmeeya haddiis awoodin haddiis awoodin waxaa la rabaa in is u duceeya haddiis awoodinna haddiis awoodin waxaa la rabaa shirkiisa inas ummadda ka celiyo shirkiisa inas ummadda ka celiyo dhibkiisa inaa ummadda ay gaarin marka dhammaantiin waa mahadsantihin intaan barnaamijka midlamid aan ku kulmi doono waxaan idin leenahay aniga iyo maamo iyo xasno oo ilma agoon heysato muraadkiina allah saalo waa mahadsantihin.